السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكو سو نقض وناكسن اسمقل وناكسن مر لبعض عيدين سو نقضي عرنتو مانتو واميني سنتهاي عردو واميني سنتهاي مانتو كلا كعمل لايفكو ومانتو دوالي ساك فردين ايا والي اسكو سو نقون ايا عاوة اللي اسكو سو نقون ايا حدا اللي اسكو سو نقون ايا مرول با اللي اسكو سو نقون ايا ابديت كستو اللي هلوة ان اللي اسلوه داقا قصبا waan kaga mahadcelinayaa sida sharaf kale oo aad u sheer gareysteen barnaamijyada update-ka ah. Waxaan kaga mahadcelinayaa sida dhiiga badan oo aad u sheer gareysteen barnaamijyada update-ka ah. Waxaan kaga mahadcelinayaa sida mutadawacnimada ah oo aad sheerta uga adkaateen anigana hadalkan ka adkaanaya inaan jawaasiishta ka dhiciyaan ka adkaanaya inaan waxaan ka adkaanayaa inaan cadowga ka dulqaado shanta sano waan kugu soo celiyaa ninkii bastoolada juuqlada madaxa kaga dhufanayaan ka celinaya cadowgi waa ka adkaanay masaabiirtan ka qaadaynaa waddanka war waxaan idiin wadaa muhiima waa maxay sababta uu fahad yaasiin u yiri alcadaalo iyo mahad salaad iyo maxamed xuseen roobla ayaa igaan tahliil ku maqan tahay aakhirana la ii soo toosin maayo galabta halkaanaan kuugu hayaa waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaan ku hayaa gabar hooyadii dhashay igraan tahliil oo soo hadashay soona jawaabtay oo baraha bulshada warkeedu dhex yaacayo ayaan ku hayaa waxay ka tiri gabadheedu qofkii ku maqan tahana hadalkii tirina halkaanaan kuugu hayaa galabtay lugta ku riix oo sheer garee oo meel kasta gaarsii galabtoo kale waa inaad u hiilisaa runta beentana waa inaad ka fogaataa galabtoo kale markaa tahay qof wadanayo dhigle dagaalka saxaafaddu waxay ka mid tahay qayb dagaalka ka mida weeye hubkii laysku soo qaadan jiro taqaano oo qofka lagu dhufan jiro waa ka darantaha meel kastay gaaraysaa qof kasta ay dhegaysanaya meel kastaana laga dhegaysanaya warkaan kugu hormarayaa wixii sheerana waa adinka wixii hadalana waa aniga waana kala qaybsanaa hawsha halganka naguna waa isku hadaf intiigu fakarka la hadlaya warkan galabtayni ayaa waxaa ka mid a fahad yaasiin sababta uu u yiri mahad salaad iyo cabdiraxmaan alcadaala ayaa gabadhaas dilay ayaan rabaa galabta inaan idiin faahfaahiyo ku dheeraado mahad maxamed salaad markii loo magacaabay agaasimaha niso mahad salaad fahad yaasiin wuxuu ogaaday awooddii nise inay gacantiisa ka baxday ereygii ahaa sirta dowladda haddii sir ka mida oo nisa ay la wadaagaan ciidamada qaranka ciidamadii niso taliyaha cusub iyo agaasimaha cusub waxay la mid yihiin niman sirtii dadka aan ka ilaalinayno argagixisadaa la wadaagay eragaasna waan idiin hayaa micnihiisa iyo sababtii laga waday mahad maxamed salaad wuxuu fariin u daray ciidankii gurigii fahad yaasiin joogay wuu la xiriiray isusoo diiwaangeliyu yiri nisa ma ahan tii hore agaasimo cusubaa qabsaday taliye cusubaa qabsaday isusoo diiwaangeliyo way ka diideen waa tii ciidan loo diray guriga fahad yaasiinna lasoo qaaday waxaa laga soo qaaday guriga fahad yaasiin oo laga soo helay aan rabaa galabta inaa idiin dhexgalee bahalka sheergareeyo fageeye ay soo fiirsanine bahalka ku dhufta aawa dadkii waaweynaa aawa dadkii dhiigga lahaayo facebookyada waaweyn haysta ku dhufta galabtay waxawaaye gurigaas markii la galay waxaa laga soo qaadaan idiin sheegayaa galabtay waxaa laga soo qaada gurigaas markii la galay fahad yaasiin kontan iyo laba fayl oo ay ku qoran yihiin dad kala duwan oo ay ku jiraan dadkii dhinta qaarkood ku jiraan fahad yaasiin wuxuu islahaa gurigaaga sahal laguma geli karo faylashaanna waa la qaadi karay laakiin fahad yaasiin wuu iskala dhigtay xasan shiikhna si diblomaasi intuu u hadlo wuxuu yidhi lakala arsan maayo sheekadii ayada ahayd uu fahad yaasiin isku kala dhigtay kontan iyo laba fayl ayaa laga soo qaaday oo kiiskii igraan taaliil ku jirto galabtay ama rumayso ama ha rumaysan sirta uu fahdi mahad salaad gacanta ku dhigay ayaa fahad yaasiin ka qaylisiinaysa waxaa la ogaaday dilkii igraan tahliil waxaa la ogaaday dilkii injineer yariisow waxaa la ogaaday dilkii jeneraal galaal waxaa la ogaaday dilkii cabdixakiin dhagajoon fayl walba waxaa la ogaaday dadkii saxafiyiinta ahaa oo ka hadli jira baraha bulshada oo habeen walbaba lifekooda screenshot inta laga qaado fayl gooniya loo samayn jiray oo qof walba hadda saxa dowladda kasoo horjeeda intaas oo fayl oo kala duwan agaasimaha gacantiisa soo gashay fahad markuu ogaaday inay intaas gacantiisa soo gashay wuxuu wacay yaasiin farey wuxuu yidhi yaasiin fareyow gacantii sirtii qaranka oo aan kuu dhiibay oo aan ka ilaalinayna fahad yaasiin iyo raggii lahaa gacantanada galabta way ka baxda kumana jirto ku dhufta lugta qodhin iyo xiradin gacantanada way ka baxda yaasiin fareyow soo hadal idaacad ballanso ka soo hadal gacantiinadii bahashu way ka baxdee weji kale bahasha u bedel yaasiin fareyow hadal yaasiin farey idaacaddu soo hadlay isagoo qarqarayuu idaacad soo fariistay nin la yidhaah xasan cadda soo aawareystay oo wallaahi wabillaahi watallaahi waxaan u malaynaya yaasiin farey waa ku fududaada
aniga fudayd balaaya aniga ilaahay balaaya aan faraha balaaya ku dhiga intaan soo fariistay facebook aan waxaan yaasiin faray hala cafiyo yaa wiyow hala cafiyo tolaaya ninka hala cafiyo waa iska qayla dhaamiya anoo hubin waxa ka dambeeya yaasiin faray maskaxdiisa iyo caqligiisa soo caafimaad qabaan u malaynaya inuu ku yimid idaacadda oo isaga maskaxdiisa ku yimid ayaan u malaynayay nin telefoon lagu hagaayo iyo nin maaragta inaan sugaal la rabo ilaa 5 bari aan u dulqaato oo aan ka war sugaal rabo in maada riyaalo galabta ku dhufta lugta yaasiin fari markii la wareystay kabacdi oo la wareystay oo hadalladiisii oo isdhaafa wax badan ikraan taaliin markii wax laga weydiiyey yes of course dilkii ikraan taaliin waxa kuwa maaragta waxbaan ku ogaa yes of course oo nin aan hadallada kale aqoono hadalyahana aanusa ahayn markii la wareystay fahd yaasiin oo ballan saraa oo yidhi anigana waa kaasoo daba hadlayaa anil yiraa cabduqaadir glan media oo kale yiraahdaa waraysi kasoo qaaday saddex qaybooda grand talil warkeedii dib loo dhiga wuxuu ahaa dacaayad la rabay in niso markii la ogaaday sirtii fahd yaasiin oo dhan inay agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub gacanta u gashay faylashii gurigiisa laga soo qaaday qoryihii dadka lagu leyn jiray oo bahladii juuqlada ahaay oo odayaasha iyo dhallinyaradii lagu leyn jiray markay gacanta u galeen oo wixii dhammaa gacantiisa ka baxeen sheerta galabta ku dhufta ku dhufta gacantiisa ka baxeen wuxuu go'aansaday fahd yaasiin in oo maaragtay wuxuu isku badbaadin kara dadkan uu jahawareeriyo oo ummadda meel kale u jiheeyo war miyaysa ahayn galabta maantana waa sheega war miyaysa ahayn telefishinka qaranka markii gabadha ikraan la dilay oo la waayey geeriya nool meel ku maqan tahay oo maxaa xuseen rooble inta hadlay uu yidhi gabadhaas nise waxaan ka rabaa 48 saacadood inay uga soo jawaabto miyaysa ahayn nimankii telefishinka qaranka kasoo daaya niso gabadhaas raqdeeda iyo ruuxeeda markii aan dabagalnay oo raacnay jilibay nooga maaragtay ishaga nooga dhammaatay nimankaas ayaa ka ahaana qaaday war gabadhu miyaysa ahayn baabuur la yaqaano oo nise ah gabadhii lagu qaaday miyaysa ahayn gabadhaas hooyadeediyo iyadu video callay ku wada hadleen haniinkii ugu war dambeysay qaali guhaad waa la weydiin karaa baraha bulshadeena ku jirtaa waxay tiri gabadheeda waa waca iyadoo make up marsanaysa ikraan tahliin noloshii igu dambeysaan waca hal hooyo halkee u socotaa hooyo waxaa ii wacay taliyaha nisa ii wacay fahd yaasiin isagaana u socdaa waana baraha bulshadeena ku jirtaa qaali guhaadna way nooshaha waa la weydiin karaa hooyo halkee u socotaa mar labaadaan ku weydiinayaa hooyo fahd yaasiin xaaji daahira i wacay isagaana ku socdaa baabuurna waa la ii soo diray war wiilkii la qaadaa naqaanaa qabiilkuu yahay hawiyo ka yahaa naqaanaa war niso inuu ku jiro number leeyahaa naqaanaa war raggii weliba maaragtay ama ha fakada ama ha jooga laakiin ninkii qaadaa naqaanaa baashaa la yihahdo isheeg ikraan tahliin ninkii ugu war dambeeyo la qaadaa naqaanaa kamerada cc-ga la yihaha qofkay soo qabato ugu dambeeyaa naqaanaa sheer gareeyo galabta qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin waxa weeye galabtoo kale layma celiyo waa inuu warkan meel kasta gaaraa waxaa dacaayad aan waxba soconayn oo aan waxba soconayn ayaa dadka soomaaliyeed lagu maran habaabinayaa 5 sano niman gaangisa oo aan dowlad u malaynaynay oo gaangisoo aarsanaya oo cuqdadaysan ayaa dadka soomaaliyeed dhex joogay ilaahay subxaanahu watacaala ahaana wuuna dhaafiyey ilaahay subxaanahu watacaala ahaana ummadda soomaaliyeed wuu ka badbaadiyey wuxuu yihi fahd yaasiin waraysigiisi hore axmed madoobe waxaan u sheega inuu madaxweynihiisu farmaajo uusan ahayn uu yahay maaragtay isheeg madaxweynihiisu farmaajo yahay uuse uhuura kiyaati ahayn huu aayu nin taliya ciidan miyaad ahayn axmed madoobe maan kaa sarrayn miyay nin diblomaasiya oo kula fadhiyo oo gobol dhan xukuma miyuus ahayn axmed madoobe huu aariyu fahd yaasiino kumeeta adiga wax ugu sheegi kartaa wuxuu yidhi diyaaradda intaan kusoo jiray oo hawada kusoo jirtaa xariirka kenya iyo soomaaliya laysku jara yaa taha adigu adigoo fahd yaasiina maa dowladnimadii dhammad kenya xariirka ugu jarta adigoo fahd yaasiin kenya intu u taga dowladdoo dhanba fahd yaasiin iyo farmaajo inay aheeda noo sheegta ummadda soomaaliyeed oo dhanba gaangis inaa labadiina laynaya inaa aheen noo sheegta dadka soomaaliyeed oo dowladnimada inii haystay oo dadnimada inin joogay oo dabanimada inin daba socda oo fakarkiina gaaban oo ilaa haddeertan 5 sano kabacdi aad soo leedihiin hebel iyo hebel aa ikraan tahliil dilay aad dadnimada idii maleeya dad maaragta aad dad u tihiin aad dowlad u tihiin qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa nin sirdoon 5 sano xukumay oo sirdoon 5 sano ku jiray maanta inta idaacad soo fariisto ma dhihi karaa isagoo waajib ay ku aheed awoodna u lahaa inuu soo xiro ikraan tahliil nimanka dilay mahad salaad iyo inuu soo xiro iyo alcadaala awoodna u lahaa dowladnimadiina gacantiisa ugu jirtay inuu maanta shacabka soomaaliyeed ku jahawareeriyo waxaa dilay gabadhii ikraan tahliilaha mahad salaad iyo alcadaala ayakaana baabuur ku qaaday huu waariyu nin nabad sugida miyaadaysa ahayn maxaa usoo qaban weyday fahd yaasiinow maxaa usoo qaban weyday ninkaa la yihaahdo alcadaala ninka la yihaahdo
ينكر لي يراد محاوس وقبل ويدا يمهد صلاة مركا أكو أرك تقبلنا يدلي قرمي أدك الصومالي تهاوري لي كرتا وحاتهاوري لي كرتا مركي نلا أمسية عطاي مركي نن أو حبل قطه بين عطاي مركي نن دا على عطاي مركي نن عن عيدا يأود أشياء عند أدك الصوماليات عطاه الأمين كرا ودك الصومالي هذه فرماتي أود أشياء قتن وعاد سخود إذا أنا حوكسي هاي ستان أنا دول نمر حوكسي هاي ستان كوفي جدود يحوك يأود جدول كي محمد سياد بره جد كيسيا كل شوكتين ومدى الصومالية ده إن كدي دي ولا كهر استاقي أود الله يدين شاكتي إن عيدنا إلهي جيسا ملك استكسو دات شي أو قد يد ودول النمدى إن كترته أو عن قبيل وليبا قوني أسعن إن دات كي مدى حدا هاد أو حلك إن كوري تشيا حبا دا كلا داشين واوضا دا وعدين دات كي أي كلا شين دقال إن كوكومة جوابين سدو بالماسيا اللي لدى قالي een saxaafada la ku raadagalay waxa la ku raadagalay sirri magaalima oo aan xabad la ku ridin aan la kaga kiciyey magaaladii cadu ayaana ahaydeen ciidanka waxa uu kala soo ceyseen oo umada Soomaaliyeed uu kala soo ceyseena ujeedku wuxuu ahaa in umada Soomaaliyeed la qabsado oo xoog lagu haysto ciidan lagu haysto oo dictatorship wax la yiraa Soomaaliya ay ku soo noqoto ay ka soo gudubtay 1991 jidkii Maxamed Siyaad Barre jidkaas ay ku joogteen adiga farmaajo way ka dhaadhacday waan iska dhaadhiciseen umada Soomaaliyeedna waxa rabteen inaad ma aragtay xoog ku qabsataan rabteen Ilaahay subhaanahu wa ta'aalaana maanta uu soo ifbixiyo waxaan kala rabaa inaad idin sheego gabadhii xogaynta uu ahayd maxaa Xuseen Roble maalintii la dilo la qarxiyay Farxaan Qaroole Faad Yaasin wuxuu u diray gabadhaas gurigeeda inta la gala la baara sal iyo baar loo baara oo gabadhii way dhimatay gurigeeda maxaa loo baaray ii sheeg gabadhaas way dhimatay gurigeeda maxaa loo baaray een gabadhan ikraan markii ay hooyadeed wacayso oo ay ku video call ku wada wacayaan ay leedahay hooyalka u socota warkii u dambeeyay ay ka qaaday trimeeg abaan marsanaya Fahad Tariyaha ciidanka ay wacay halkee joogta Fahad Yaasin ma warkaas galabti isdamarin kartaa intaas oo war oo laga doobay xildhibaanad aamino Maxamed Cabdi markii aad xildhibaanada raadinaysay maxaa u cadaadisay maxaa loo qarxiyay maxaa inay baarlamaanka ku soo biirtay loo diiday inay ku dhaaratay ayaa la ogaa xildhibaanad aamina maxamed cabdi waxaa la ogaa inay ku dhaaratay kiiska ikraan tahliil inaysan ka harin intay nooshahay never and ever ayaa la ogaa in maxaa xuseen roble markuu leeyahay in la dilayaa la ii sheegay xildhibaanad aamina maxamed cabdi oo waa la ii soo gudbiyaba in la dilayo maxaa ii sheegeen halkee maaragtay ii sheegeen maxaa lagu diidayo ujeedka wuxuu ahaa xildhibaan aamino maxamed cabdi oo nool hadday baarlamaanka ku soo laabato kiis walbay soo cadaynaysaa gacantiina wax walba waa ka baxeen taliyaa cusubay ku jirtaa agaasimaa cusubay gacantiisa ku jirtaa wax walba dowladnimadii gacantooda ku jiraan faylashiina oo dhan aan la hayaa ummadda soomaaliyeed waxba kama qarsoomi karaan intii idiin shaqaynaysay aanu walbaba soo xogtiina dhiibaya xogtiina sheegaya laba qofaa tihiin guryaha ku xirantihiin cabdi bilayaal idinma waardiinayaan ciidan idinma waardiinayaan garabkii ashala haysateen ma haysatiin hadallada aawadiina baraha bulshada c b b ayaa laba maalmood wadaysa hadday u badato c b b jadwalkii c b b oo buuggii ka furmay ninkaa la yiraahdo duqbilowyo caliyaro caliyo oo buuggii ka xirmay iyo raggii oo c b b da ku hadli jiray magacooda ayaa laba beri keliya aan fiyuus u hesheen oo fiyuus aad u heshay Fahad Yaasin laakiin wallaahi billaahi tallaahi saddex magac ilaahay dadka oo ku dhintay magaalada Muqdisho dhan qof kasto caqli leh oo siyaasi oo maskax leh oo wax soo bartay wuu fahmi karaa inay meeshu ku dhinteen injineer Yiriso waa meeshu ku dhintay oo loogu talagalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad ba og yihiin oo iyagu isloo ku dhintay gacantooda waxaa ku dhintay General Galaal oo iyagu isloo ku dhintay gacanta dowladda oo Soomaaliya ku dhintay waxaa ku dhintay ikraan tahliil adigoo isloo adiga iyo Fahad iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku dhintay gacantiina waxaa ku dhintay Cabdixakiin Dhagajuun adigoo isloog ayuu gacantiina ku dhintay waxaa ku dhintay gacantiina Cawl Daahir Salaar ninkii wariyaha dood wadaag qaban jiray halkii dood uu qabtay habeenkii doodaasaana idin dhibtay Cawl Daahir Salaarna lagu qarxiyey gacantiina ku dhintay waxaa ku dhintay Cabdicasiis Afrika oo ninkii noolaa oo ka badbaaday qaraxaas oo afkiisa ku sheegaya qaabka u dhintay wariye sheer garay galabta lugta ku dhufta war ku dhufta Cabdicasiis Afrika gacantiina ku dhintay oo u dhintay raadiyihii Muqdisho adminkiisii uu hayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo wararkiisa lagu soo qori la'ayaa oo maxaa Xuseen Roble wararkiisa lagu soo qorayaa u dhintay waxaa u dhintay midka badbaaday ayaa u dhiman rabay oo hadda hadlayo badbaaday raadiyaha telefishinka qaranka adminkiisa asagaa hayay labadaasna waxay u dhinteen sababtaas waxaa u dhintay ilmaas ayaa waxay u dhimatay siyaasad
oo la leeyahay sir maraykan ay aruurinaysaa United Nations soo dirsaday ee European Union u shaqeynaysa ilmaas ilmana ku dhimatay intaas oo qof oo Soomaaliya oo ku dhibatay Muqdisho oo beel kaliya ka soo jeedo oo aad ka arsanaysin oo aad dilaysin oo aad rabtiin qofku wax arko oo hawiya in la waayo midka caloosha wax ka maqlo yes man kana ku shaqeysatiin intaas oo qof aan ku maqan intaas oo qof xisaabteeda aan ku maqan waxaan hubaala in dacwadihiin la gudbiyay adduunka ninkii waddanka joogana waddanka lagula qaadi doono dacwadiisa in adduunka loo soo gudbiyo aan loo baahnayn ninkii dabada soo aadana adduunka loo soo gudbinaya adduunkuna waa la wada yaqaanaa waa hal meel caalamka European Unionka Yurub oo dhan waa hal meel haddaa meeshaa joogtid aad faylka lagugu soo diraya maxkamadii lagaaga yeeraana imaanaysaa haddii dacwadaas lagugu helana xabsiyaad galaysaa sharciga waddanka Soomaaliyana lagu gudbinaya Soomaaliyana waa lagu gudbin karaa awoodeena u leedahay Soomaaliya in lagu soo gudbiyo dhuudhuumo ama waan u jeednaa qofka dembiilaha ah oo dembiga gala markaa la fariisatid hadduu arkudeshin ku jira meel arkudeshina dhididaa kasoo daata dhididaa kasoo daata wuu qoyaa isagoo dhan qofka dembiilaha markaa la fariisatid hadduu meel arkudeshina ku jiro ic uu u shidan yahay qabow waa barafa haddaad la fariisato waxaa ka dareemaysaa inuu dhididayo inuu fadhigu dhibayo inuu kursigu dhibayo inuu asagoo dhan daalan yahay in warku daqiiqad soo gabagabo waa jeclahay uu jecel yahay fahad yaasiin waxaa ka muuqatay intii sifooyinka aan ku arki jirnay qof daalan oo dembiile ah a wejigiisa ka miiqatay asnig wariyihii wareysanayay fasax maayst kaaga ma jawaabi karo wariyaha maaragtay muqdisho war ka soo dayin karay he can not qof wariyeysigiiu bixinayo waa ladaba raaci kara axmed madooba amar siiyey kiyaan oo waxaan ku yidhi u sheega madaxweynihiisa huwaayu nin nisaamiyaad ahayn axmed madooba miyaan ahayn nin madaxweyne ah oo maamul goboleeda miyuusa ahayn axmed madooba miyaan xukumin jubbaland wixii aad geysateen ayaa maanta idin daba yaalla idmi ilaahayna waa in kasoo baxayaan ummadda soomaaliyeedna waa guulaysatay dacaayad yar oo raqiisa niman dowladnimadii usoo shaqeeyey oo inka difaacay cadowgii adinka ahaa in ka saaray waddanka maanta ikraan tahliil la yeeli mayso hooyadeedna way hadashay waxayna ku tiray ikraan tahliil waan aqaanaa qofka iiga maqan tahay gabadhaydu qofka iiga maqan tahay waan aqaanaa anaa lugaheyga fahad yaasin ugu tagay waa guhaad waxaan hadalkeeda idiin wado anaa lugaheyga ugu tagay xafiiskiisa ugu tagay intuu ii yeelay wuxuuna igu yiriyay tiro hooyo kiiskii gabadhii al-shabaab ku maqan yahay waana daba joogaa anaana al-shabaab ka keenaya hooyo aniga iga warsuga igu yiriyay tiri qof weyn islaamna way hooyo guhaad qaali maanta in la jahawareeriyo gabadheedii mar labaad lagu soo kiciyo oo idaacadaha lasoo geliyo oo fiyuus lagu raadsado aad baan ugu xumaha oo lagu soo kaakiciyo beer wax dhalay oo hooyo intaasoo shan sano saddex sano two years ooyeysay maanta in laga sii ooyiyo hooyo isoo korisuu yiri hooyo aniga aan ku faanayaa iraan hooyadeedba waa hooyadaa kale kamaada nixin umaada turin kamaada xishoon kamaada xishoonoo waraysiga dhiibtana ugamaada xishoon kamaada xishoonoo gabadheeda aqoon-yahanadeeda oo intaa agood kusoo rafaadaysan si sahalaad u disheen oo isku dhaafiseen aad iyo aadaan ugu xumahay waxaad ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen anigu update intaan ku jiro daqiiqa daqiiqad walba warka waan kugu soo geli karaa waan idiin soo gelayaa waxaan kaga mahad celinayaa sida ay ila socotiin oo u sheer garaysiin bahalkan sida aad sida maaragtay mutadawacnimada oo aad isku xilqaantiin inta igu fakarka waad mahadsantihiin intaan igu fakarka ahayna dad soomaaliyeed oon dhagahooda leeyahay oo aniga idhegaysanayaa tihiin dhegihiinaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid waxaa rabti noqo ma ku kala jecla aniga qofkii af soomaaliya iyo fahmaya oo meeshaan ii soo fadhiya anigu ma kala jecla mucaarad iyo muxaafidko waa suokay mid aad iyo aad aad u mahadsantihiin wixii abdhayd oo soo gala daqiiqad walba waad igu imaanaysaa qaali guhaada ay soo gelisay hadalkeedii oo tiri maanta life idiin soo galay oon warkii ugu horreeyey oo daqiiqadii ugu horreeyey warka aan soo dhegaystaa in ka maqnaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin waan idin jeclaa anugu.